السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلق انتدي وقيس عبد الله كاري ومرقاتي النوراء وكاري غير عاوي عاوي واهمين كان يدنديه تشري يقهر وريك يقهر وريك هاي هوريس تاجن هاي هوريس تاجن هاي هوريس تاجن عاوي فرحد دي ده إلها سوكي شبي قوشي قوينيت قوشي قوينيت أبد oon ugu iska gaarno ayaan caawa ku wada warkaan ku wada miyaa xisaabin karaa caaw ilaahi subxaana wa tacaalaha aan u mahad celinaynaa ilaahaygii subxaana wa tacaalaha oo nagu simay in dhul hawiyo ugus laga sii cayrsanayo ay sii cararayso oo meel walba ay tagaanba ay ka cararayaan ilaahaygaasaan u mahad celinayaa wararkan caawa ku waayo waxaa ka mid ah ciidamadii shabeellada dhexe oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaranka iyo kuwa macuusleyda beesha xawaadle iyo beesha abgaro isla socday murursade meeshii aadan yabaalaha iyadoo xabadu ka dhicin ay qabsiyeen qab qab aadan yabaala la isla sii dhaafay tuulooyinka u dhowaayo dhan al isla gala meesha la yiraahdo inta tuulo oo maanta gacanta lagu dhigay aan caawa kuusoo gudbinaya caawa hay hor istaagin caawa haddaad rabtid inaan meeshaan mar walba ku kulannahay hor istaagin gacmahaaga ka shaqee meel walba geli hawiyo guulaystaan ku wadaa caawa oo ugs iska dulqaaday hawiyo guulaystay oo ugs iska dulqaadaan ku wadaa aniga waa sheegayaa ninkii guul keena wagacaan u bixinayaa waa buunbuuninayaa waa faaninayaa magac oo salahaynan u yeelayaa ninkii guul keena oo hawiye ah geesi hawiye oo weliba la xuso mar walbaan ka dhigaya caawa meel iga qoro laakiin ninkii gadaal gadaal u socda reefis ninkii u socda magac iga heli maayo jaayfo waxaanahayn iga heli maayo magac xumo waxaan iga heli maayo caawa hay hor istaagin lifeka qof walba oo group leh qof walba page leh qof walba facebook isticmaala ka wareeg sheerta geli caawa soo dhawaada wararkan caawa idinhayo waxaa ka mid ah ciidamadii shabeellada dhexe dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidankii macuusleyda ee beesha abgaal iyo xawaalle oo wada socda iyo murursade oo wada socda ayaa waxay si nabada kula wareegeen magaaladii aadan yabaala dhihi jiray afarta korona ay ka taagan yihiin cid maaragtay nimankii ayakaana iyadoo xabad ka dhicin ay ka carareen waxaa intaas sii dheer meesha galabta ee dagaalku ka dhacay oo la yidhaahdo guulare waa lala wareegay meesha la yidhaahdo iyadana daarusalaam waa lala wareegay meesha la yidhaahdo xarka dheer waa lala wareegay meesha la yidhaahdo ceel dheere waa lala wareegay oo intaas ku hareeraysan aadan yabaal xabadu way dhacday galabtay meeshiina waa lagala baxay godadkii laga bixiyey iyo wixii dhammaa iyo wixii dhan waa la soo gudbiyey guushii ugu weyneed ogs oo xaqiiqsatay hawiye markaan inuu iska dul rogayo heeryadii saarneed ogs oo xaqiiqsatay inuusan hawiye joogsanayn ogs oo xaqiiqsatay midnimada hawiye iyo guusha hawiye isla socodkiisa doomo aa u taagan warbaani kaga hayaa caawa nimankii cararay meeshay joogaan waa la ii soo gudbiyey galabtay magacii laygu sheegay maxay ahayd waxaa la yiraahdaa magacii laygu sheegay war meeshii maxay ahayd haa meeshii maxay ahayd magacii la ii soo gudbiyey galabtay meeshay tageen saakay waa kuu soo gudbin doonaa insha allah magaceediyaan ilaabay meel halkaas ay isugu tageen oo ayagoo tiradii ka batay isugu tageen ka wareega caawa horteeda waxaan sheegay xataa waa sax caawa waxaan sheegay xataa waa sax haddaan wax qalda xataa waa sax iga wareeg caawa guushi ugu weyneed waxaa caawa guushaas keenay daacadnimada iyo walaalnimada iyo ismaqalka hawiyaa keenay inaan cadow caawa iska dulqaanana oo guul gaarnana waxaa keenay inaan isdhegaysanno oo aan iska dayna reehebel iyo reehebel iyo reehebel iyo tignikada anaku isku gadanayna muddada dheer iyo tignikada anaku isku samaysanayna muddada dheer oo weliba abgaal markii laga sii tago hoos ay usii baxaysa weliba jufo kale jufo kale jufo kale ceel cad ilaahay afka kaama gooyo ceel cad miyeed ceel cad miyeed ceel cad bartay tageen maantay wakaasa waa la ii qora magacaas waa raadinayaa haa ceel cad waa raadinayaa ilaahay afka kaama gooyo ninkaaso gacmo fududa kuwaan ila shaqeeyay ceel caday dhooban yihiin meeshaasay waxay leeyahay hal dagaal aan ku galna laakiin tabar ma hayaan xabada ma hayaan qoryo ma hayaan rasaas ma hayaan nimankii waa eber qosnadaha waxa ugu jira keliya haystaan dhaqaale waa ka go'ay cuntaday cuni laheeda cariiri ku jira
wax kasta la iga soo sheegaya wax kasta biyo ma hayaan caagadihii waa ka carareen islaamiyi xaruurti waa la socdaan qaxa u bilowday dhibaatadii ummada Soomaaliyeed ay ku sameen jireen durka la galeen hadeertaan meel ay wax ka cunaan arki ma sakaad waa toogsaday xoolii waa toogsadeen wax walba waa iga horwareeg caaw guushan ku wado kala waxay taa qodobkayga labaad caaway beeshii abargidir ee saruur ayaa waxay soo qaadatay hubkeedii baabuur aan la arag meel ay ka soo baxday qoryo aan la arag meel ay ka soo baxeen hub aan la arag meel uu ka soo baxay ay la soo yaacay saruur adeerkay oo hadda ka hor la xiray cali jiitani maan dhowdu sheegay oo dowlad maxamed siyaad barre ay xirtay adeerkay laxmiyo wey inta la soo daayo meel weli saqal lagu tumanayo yimid markaasi wax dhanaan jajuubnaa oo jinni xariga ugu jira ee caawa aan jimicsado ceel cad wakaasa balaa caawa jimicsado saruur ilaahay buuryadii caawa aniga waa iga go-da hadday saruur ay caawa tignika la yimaadeen buuryada igu taallaa waxay ahayd saruur ilaahay waa naadiyey waxaan idhi tignika loo gado shanta habar gidiraan tignika u weydiiyey saleebaan iyo dudubli iyo sacad iyo cayr tignika hala siiyaa idhi nimanka ayagoo qofna yabahu weydiisan ay caawa waxay la yimaadeen 12 tignika ah gaalkacyara waxay keeneen 9 tignika ah xamarna waxay ka soo direen 12 tignika ah waddadayna ku soo jiraan saruur ilaahay guuleysta meeshaa gashiinna xabadiinna bir allah ka dhigo cadowgana madaxa uga dhacdo guuleysta waadna guulaysanaysaan dadka ugu duranka yaraatiin habargidir dadka ugu dhibka yaraa habargidir tihiin laakiin waxaan ka halaabay oo aad iyo aad inkaga halaabay hoggaankiina nimanka hoggaanka idii ah aa inka halaabay oo xildhibaanada inkugu jira dowladda federaalka soomaaliya aa aad inkaga halaabay weligay ma arag shaashad laga sheegaya ninkan waa saruur oo baarlamaanka hortaagayo ka hor hadlaya weli indha ma saarin waana ku leedeen xildhibaano kuwaasaa inka halaabay oo jihadii siyaasadda inka lumiyey xildhibaano fiicanna ilaahay ha idiin sahlo waxaad tihiin walaalkay iga yaraatiin baha caashaatiin ilaahay ha idin guuleeyey saruuro guushiina waa guushayda saruurna markaa intaas caawa uga soo gudbo way iska fadhidaa mana dagaalamayduu yiri nimankii caawa ammaanan waxaan u wadaa hawiyaha inta guuleysatay ammaan u wadaa beesha xawaalle ammaanan u wadaa oo dhulkii kale oo hawiyo wax ka xoraynaysa ammaan gooniyaan u wadaa xawaalle caawa meel iiga qora aniga caawa meel iiga qora hadba qolaa magac yeelan jirta hawiye hawiye magaciisi xawaalle waa la wareegay ilaahay ha ku guuleeyo ninkii hawiyaha u diidana oo hawiye ninkii ahoo u diida guusha xawaalle keenayo oo ninkii hawiyaha u diida hawiye kama dhalina waa ina gubeed meelna ma kala jirno dad ma kala ihin xoolaha ma kala lihin guryaha ma kala lihin dumarka keliyaa noo kala sooca haddaa hawiyena waa haddii la rabo guusha hawiye in la gaaro war ninkaanu taleefka iga daa lama soo wac xiliyadan oo kale muxuu lifeka igu fiirsadaa ninkaan ma ugasoo u shaqeeya warbixinna waa isiiyaa caawa oo kale inaad yaro ma caanow caawa oo kale waa faraxsana waxaan kaloo ku wadaa magaalada muqdisho aan caawa war kaaga wadaa hadday kulushaha laba waxyaaloodan kaaga wadaa kaamiradaha cc kaamira la yidhaahdo oo fahad yaasiin uu ku xiray madaxtooyada iyo wasaaradaha meeshii laga soo qaaday aan xog ka soo hela dabagal aan ku sameeyey hay-adaha waxaa laga soo gaday dowladda qatar hay-addeeda sirdoonkaa laga soo gada kaamiradahana waa ab lagu shaqeeya ab la soo dejiyo wey googleka nina abka gashaday adduunkao dhanna abka waa la gashadaa kaamirad laga hagi karo qatar oo sirdoonka qatar ay damin karaan daarina karaan ayaa filla soomaaliya ku xiran caawa runtaa sheegaya aniga filla soomaaliya ku xiranta waxay ku xirantaha wasaaradaha waxay ku xirantahay meel walba ciyaalka u tababaran oo loo tababaro kaamiradaas la baray keliya waxay yaqaanaan kaamirada in la soo celiyo iyo in la gudbiyo markii wax dhacaan oo xog ay ka dhex raadshaan laakiin meel laga dabiyo iyo meel laga daara midna ma yaqaanaan kaamiradaas fahad yaasira xataa gacan ku jira iyo farmaajo mayse ogeyn nimankii ayakaa ay ka soo gateen oo qatar ayaa xogta weli haysta waad ogtihiin ummadda soomaaliyeed waxaa laga ilaalinayaa adduunka inuu horumar ay la samayso oo istaraatiiji ganacsi ay samayso fursad weynaana haysanaa oo istaraatiiji ganacsi baddaas indian ocean la yidhaahdo aa la ilaalinayaa in ganacsiganagu caalamka uu heshiis nala galay intaan nabad noqonno waxaa la ilaalinayaahoo kale batroolkanaga inuu batrool intala aan qodano carabtu waxay aaminsantaha soomaaliya haddii batrool ay dilaacsato
irsaaqada dambe maalintiisa kugu dambaysa intaasoo dhan aa soomaaliya lagula dagaalsanya siyaasad kalena meesha ma taallo gacanka carbeed oo loo leexdo oo maraakiibtooda ku leexato adduunka haddii soomaaliya nabad ka dhacdo adduunka o dhan waxay isugu imaanayaan oo heshiis lala geli karaa dekedda muqdisho ama dekedaha berberiya muqdisho ee boosaaso ayaa heshiis lala gelaya oo laleeyahay maraakiibtana halkaasa noo soo istaagaysa intaa u dhimanayna waa intaas oo carabta noo dilayso oo caalamku noo dilayo ka soo gudi marka kaamiradahaas ayaka waardiya lagaaga hayaa waa la fiirsanayaa meel kastaa lagala socdaa hay-adda qatar oo laga soo gaday aa intelligentigeedii la socdaan anigu caawa talaan soo jeedinayaa kaamiradaas iyada ah xilligii la rabaa la demin karaa lana daari karaa iyadoo meel fog laga deminayo kaamiradaas iyada ah ha la bedelo dowladdan aan walaalaha noho qatar oo la yidhaahdo ii sheeg turkiga ha laga doonta kaamirada cc camera waa wax abaho lagu shaqaysan karo waa nin app uu ku shubtay googleka waa app la xukumi karo oo kaamiradii referencigeedii wixiidii dhammaa la hayo lagulana isticmaali karo xilliga la rabana wax lagaala baaran karo xilliga la rabanala inta adiga aa fiirsanay sidoo kale lagula fiirsan karo markii la rabana la demin karo lana daari karo dowladda caawa fariintaasaan u gudbiya ha ka qabsato hawsha waxaan kaloo ku hayaa qodob kale oo labaad waxaa jirta lix nin toddoba nin oo laga soo dira baydhabo oo ugusa oo diyaarad laba laba nin loo soo saaray labo iyo labo iyo labo iyo hala loo soo saara saddex afar goor lasoo kala dira airborka muqdisho ayakoo rayaday kasoo degeen oo shacab ahaanay uga soo degeen alaabtoodii waxaa lagu dhex xiray magaalada muqdisho wuxuudii oo dhanna nimanka xasaanada leh oo xasaanada leh assalaamu calaykum igu jir aan ku yidhi igu jir aan doobiya marka hore igu jir igu jir dadkana ka dhexbax dadka ka dhexbax marka ka dhexbax dadka tirada badan waxaa weeye marka nimankii ayaka ahaa nimanka maanta baarlamaanka ka dhex ooyayay oo dhahaya xisaanadaan leenna xildhibaanaanna maaragtay annaka inala baara ma rabno maaragtay in dhulkana lagu baara ma rabno isheg maaragtay meelaha marayno hay-adihii nabad sugidaya isheg booliskeena baaraaya waa ogs haddaa sheegaya caawan sheegaya waa nimanka naga dhargay oo na jaqay oo naga dhargay oo na jaqay oo naga dhargay oo na jaqay oo dhiigga nagii dhammaacabay oo magaalada muqdisho dhiiggeedii qurquryo wey wuxuu rabaa intuu qarax noo soo gudbiyo inaan la baarin oo qarax noo soo gudbiyo meesha la arko hoteelka la arko hor istaajiyuu rabaa asagoo wada qayr allaha siiyey ajar iyo xasanaad allaha ka siiyey hay-addii qabatay inay baartay xildhibaanada inay wasiirada xataa ha la baaro war qolo walbo xasaanad leh ha la baaro inta ay dalku uu ku jira xaaladan oo ugus lala dagaalayo oo nimanka la yidhaha ugus waddanka laga sufeynayo maalintii ugus laga sufeeyo qofkii raba ca haiska yidhaahdo wuxuu rabana ha sameeyo laakiin inta ka horeyso waddanku xataa waxaan qabaa xasan sheekh maxamuud maarshaallow wax la yidhaha inuu waddanku soo rogaan xataa qabaa oo qof dhaqdhaqaaqa kale uusan jirin baaritaaniyo waxaa ka hadlaysaa iyo isheg lama baari karo maarshaallow aan rabaa aniga in lagu soo rogo nimanka qayliyaay waa ninkii sharci muu yaqaanaa ninka maanta hadlaayo waa ninkii caaga ku tuuray guddoomiyaha baarlamaanka hadduu sharci yaqaano guddoomiyaha baarlamaanka muu caag ku tuuri lahaa nin lasoo dirsaday oo asagu nuucu yahaa aan naqaano annaka xildhibaan nooma aha qoladu xildhibaan usoo dirsatana xildhibaankii hadday u taqaana annaku xildhibaanka saas uma naqaano ninkaan la yiraahdo taagan maxaad leedahas nabadoone caawa waxaan ku faraxsanahay abgaal cismaan iyo xawaalada oo isla socda iyo ciidamadii qaranka oo isla socda inay la wareegeen aadan yabaal guulane xarka dheer daarusalaam ceel dheer magaceed haye isku si aan u hadlaynaa ariga adiga luuqadanadu kala duwantaha isku si aan u hadlaynaa luuqadadaa sidaa xirka dheera adigu la leeda haye waa lagu dhegaystaa waa lagu taageeraa nin meeshaan aha aad iyo aad ninkaa igu salaan ele wararka deg deg ah u soo kordhiyo oo uu soo sheego aad usoo dhaweeyahay iga gaasi salaamu kuyiru waa salaamaya waa salaamaya wane abgaal ismaama waxaan ku leeyahay haddii laga baxo dhulka annagaa ku dhaana meeshaase
سجل جدود لا يبحث قول لنا لقيلا قول لنا حد لا خاف حركة ديرة لتجا حركة ديرة أي عيد ما ذو قرنا في الدنيا هذا بام واقرت واجدك جدك كلام على ديرة برا لي وحي قرنا في الدنيا هذا بام واقرت وجايك تبع جايك ما هضيك توصي على البر واقرت ديرة وغوي أنا ما بحي صورنا في مباح الكي مرك هذا يبقى الكي 8 كيلومتر وتشتا سوماها ما هي 7 كيلومتر او جرتا 3 كيلومتر هي بر حدودك حواد لا هي هذا بلا كلا نحمر 3 كيلومتر حواد لا اسكلا 7 كيلومتر 3 كيلومتر يا بر حواد لا اسكلا 3 كيلومتر برنا هذا بلا اسكلا حاسكلا ابغان 7 كيلومتر دينا وغوي اوغا بيغان تاهي حواد لا هي ciidamada la socda oo murusada ku jiro afgan ku jiro inta xawaad la soo moodan 4 kilometer joog waagarta ciidamada aan leero buraal ka tagay la waxay joogaan 10 kilometer laakiin waxay sugayaan kuwa oo والله قال قال عاوى مغربك والله قال انا او ادما وري قدام بيها انا ورك قدام بيها والله قال جيسا لا جوغا ورما جيسا هي لا جوغا وا اوغا هي لا غودها مغانده لما كي ما لا جوغا نمك اي كاها ما جوغا انا مغانده غودهيرا غلبت كو توسع لحد وا قرت انا لو ما جرو لكن سدح دنا على تاغيها دنا بري كحتري وحا كصوت صعدة لنك ليرا يوسف كباله يو كورنيل أفعسي يتريد دي شرب بري يوغا صوت صعدة يوسف كباله جيسي جاها واقرت أفر تدنا أو سدح دو ده هاي ألغا تاغيه عاو هذا هو واقرت عاو هذا لك كفتمي كرتا مركا عديك ما يروبو لك يا كفتمي جري ديالك غساوة واقرت انا ودغال كان قبل لاعبي حمر هدي ان كو غاري ماشي ليرا نور دوغل او ان كو غاري انا رب رولا انا بل لا تكن مدر او جبت عور انا هذا بل قالو هاي انو ما يبيس واقرت واقرت ما فهمت واكو فان سنه عاوي عاوي وحن كوسو قلنا يا رك بدن إبراهيم كوسو قلنا يا عبد الناصر كوسو قلنا يا رك أيان تاردن ماشي هيستي أو أيان تاردن كده حبيت كده يا كوسو قلنا يا هذا الكعك وضو وقولي سني إلهي وانا قولي أن أقص واس كوضني أنا كدولها ويا واك جورين أنا كدولها ويا واك جورين واحنا نجري هذا عوات تجين مفهوم إبراهيم waxaa jooga oo ku jira beeldaajiyi aan tufada aqoon yar ku jira aan horta salaam beeldaajiya taagana la yiraada waan inaba door aanan nabad doonimadiisa aqaana oo ma aragtay meel uu ka talinayo fadhin jiray horta nabad doonka salaam maya adigana waxa salaamaya asxaabta kugu xiran dhamaan waxa salaamaya si faahfaahsanna aan ninka la raadada asaabiga noogu faafayay oo waxa waaye meeshaas hadda faafayay kala duwan baahno war alla wariyani oo ninki warni oo ninki ibraahin ay ga toorto wariya taagar maxaa u baxda maxaa u baxda maxaa u baxda maxaa u baxda qadka duux maada ma ninki ibraahin aad ga toorto ibraahin ku soco waxa waaye si faafaysan asiga noogu faafayay waxay raxaa waxay raadada isla fahmaynaa oo kaliya in macnaha magaalada la joogo waa sax bas la fahmteen laakiin magaalada haysashadeeda xogaha waxa moodaa inaad si uu kala fahmteen oo magaalada gudaheeda laguma jiro waa sax waa runtiis laakiin magaalada uu qalo kilometri sax magaalada 3 kilometri iyo 2 kilometri 4 kilometri laga kala joogo ha badaa ka dhaafayso waxa way u baahan waxa loo gelin la yaraa waxay tahay in miinooyinka laga saaro ciidamada ninka la yiraahdo ciidmiinanka saarayo iyo madan kumaan doofka ahaay miinooyinka laga
شف هذه معناها مهما كان ما هو قال انا وحواي وداس دير لو ممرين يا انت اصلا من كفان ولجدون انا اخذ من لو قلنا مريبي او داشه ما تقدر له هذه هي هذه يس او يرادان الحمد لله شكر رب العالمين ده كل وحنا مليها مركا شبلده دحاده دي مر هذا يبال اي نظيف نقطه ده شبلده دحاده نظيف تهي لا خلاص دم بس نجري دونين هل كاميرا دي من ايش يا جدع دول كل يقاري مناله رنرغودا دبوري او تولوي كاميرا لحن واخ وينو نعفرو ما دينو رنرغود نلفتو واخ وين كسمين مايان دول داوود سيسه بنا شباب او تولو هو جوا ما جيريو واغرت صح وا مايان تا شباب دغالمي دوراهو عاو ايغو قر شباب دغالمي دوراهو كما سوكيان عيل دير او لغا دفاع دون عر دير واغرت البعاد كيف كنت البعاد كيف كنت الله يا البعاد البعاد هو برق هذا يبال برق هذا يبال سوما ماشي هسه ما تكون نستنى ممكن يا ماشي هسه سوت تك ما يا فيري هل قلت له ادي هذا ما كان بخل لما كان حرمته هذا يبال ايه ادي هذا ما كان بخل ودوري لغفري هذا لا وايو وحميره يموغي وقرت يبقى سوى هذا يبقى هذا يكبح هذا يبقى هذا يكبح هذا ما دورت واسمي هاي صح مر ومر نقل القدود حتى قال هذا ما يان او نقل هذا محاصا قفه كسار انه هذا ما يان تبوا اسوا اوغي صح وحي سوتك يا ين وحي سوتك يا مسقوي عيل دير اي نقل دبد لغلايا او لا جيدو تا دير حماته انه بدك تغلان ها مسقوي عيل دير ابراهيم هذا هذا وحا وفرن كلي جدك او عيسى رتي هذا كوثر هذا كلي بر علي احمد هذا جدك عيل علي احمد هذا كلي وفر بكوثر هدي لغا سو غلي جدك ما با حكي هذا وحا سو غشتي تيس ده افر جدا سو غش هذا وحا كو دشانو افر جدا سو غش وجدك ما با حكي ما دور حنا حوالك ما جدك عيل دره برالا هذا جايغا يا جدك قول لنا اوكي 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 شباب الذي دحى يهيران سو حر ما هن عاو هذا ولدي بكب حن وحر سو حر ما هن هذا يبدي بكب حن سنه من ربع سو حر وحو معنا حر هذا يبقى المقصد يا بنان هذا يبقى المش اللي الدفاع هاي وحي اهدي مساج على قد مساعد بدي قلا دي بمر معنا قد غفر بروجي ملك كلام تود الله يسمع حوا اما المقصد دبعا نوقا نما برا له مقصد ديار وا سو دواده مرك عاو سو دواده سو دواده labadiina ma aran markay aaminsanayeen in kalena waa nagu la jira oo afraad Cabdinaasir aan nagu la jira horta abgal intaan soo galno live far eedeyn jirno dhig jirnaalkee ku maqantiin abgalo waraalkee jirtaan
ma iska soo socotaan, waa ku magagaas. Halkee jirtaa horta meeshoodiina? Caawa waa xor. Ha, waxay arrintaadan siinin Cabdinaasir. Horta macnaha meesha aad nabadda taal waxay tahay dadku inta badan dhulka horta kalama yaqaanaan. Sax, dhulka maanta abgaa lagu sheegayo meesha Nuur Dugna luula Yaasiin Farey iyo ninka la yiraahdo Yuusuf Kabaalasaake ay ka hadlayeen. Ha, waa hur weyn, hur weyn, waa Nuur Dugle, erida Nuur Dugle waaye. Iyo meesha la yiraahdo, iyo meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho. Ha, oofad 300 kilomitr isu jiraan. Waa garta. Okay, 300 kilomitr wala xurka ay waxaa ka jirto inta cadala ka sukaysa xurka ayada shabaab. Inta kalaantood nabadugu cabsi lagu maro. Cabsi lagu mara. Inta kala dood 300 kilomitr ee ninka oo istareeda waa waxaan ku sheegayaa 300 kilomitr oo xamar ka bilow bikcayada ceeldheer iyo xamar waxay isu jiraan 360 kilomitr. Waa garta. Nuur Dugle ceeldheerna adliis adam abno shoo, laakiin waa uun hadday u bataan waa anba 7 anba waa uun 6 ka isu jiraan. Marka waa 300 kilomitr, 300 kilomitr ee dhul bacaada ah ee miinada Giriskeeda ku fudud yahay ee 15 sano la deganaay ee intana u baaxad weyno alxamdulilah wadadan xeebta marto oo ninka laga hadlay inta ka aaday baan aaday tagto ayaduna macnaha intaas dhulkeedu isu jiraaho horta macnaha wax orod iyo durduro lagu geli kara maaha. Waa garta. Aqabada marka dagaalka daba dheereysay taasina way aheeday laba, waxaa kaleentada meesha tiila ayduna dhul 19 sano dad la kor deganaay si loogu qanciyo jawaaba inta lala dagaalamaa laydin kor wareejiya u dadka laftooda inta badan xoogaa ma aysan ahayn siyaasiyiin danooyin kala duwan oo badan leh oo nina uu kursigiisa uu shabaab ku ilaashahooyo nin dhaqaale raadis uu yahay mid isbaara ay meeshu taallo macnaha isbaaraas wax ku qaato mid odayaho alxamdulilaahi oda dhaqameednimada iyo kursiga oo xildhibaanka dila gaarwaal wax xisaabtama meelahee dhaqaale ku raashi intaasoo aqabadooda isdul saarna meesha diilay. Laakiin alxamdulilaahi maanta waxaa ilaahay mahadiisa in baabuur ka baxay magaalada Muqdisho ee inta ceel macaan maray warshiir maray cadala maray ee ninkale xaaji cali iyo xaruuri masaajid cali guduud maray halkaas ka baxay aaday baad afka ka gooyay inuu maxaas oo ninka la yiraahdo qorgi maxaaseed uu tagay ee xildhibaane ciidan wataasoo ilaahay maadiis inuu kale xamar ka baxana ay Nuur Dugle joogaan waa ilaahay maadiis. Sax. Cabdinaasir waa sifu ka Cabdinaasir haye. بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى السلام يا دغستياش يا دينكم وكا قاد وكا قاد حتى الحمد لله وفرح الله شيئا الهي بما عاد اسكلا marka koobaad marka labaadna qofka abaal gala waxa la yiri qofkan uma had cilin ilaahay uma maad ciliye waxa uma had ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dagaalkaas hogaaminaya waa ku mahadsantihiin aan leenahay waa guul iyo gobonnimo waxaad xoreynaysaan waa diintiina dalkiina iyo dadkiina marasta oo cudurka iyo gaajadu daashadeen iyo waxbarasho la-aan intu haddou warkaas xaqiiq yahay in aadan yabaal inta la ag degay ay nimankii ka baxeen waa guul noo soo hoyatay. Xaqiiqda ka saar, xaqiiqda ka saar, boqolkiiba boqol ku xaqiijinaya. Haddaad hurtaan maasha allah waa guul soo hoyatay. Xaradheerana waa cambuulo carab saar iyo ceelbuur haddii mar aada yabaal laga baxay. Sax wey. Waa meesha laga difaacayay ceelbuur, jacar iyo bargaan iyo dhulkaas meesha laga difaacayay. Ceelbuurna waxaa laga difaacayaa Xaradheere. Horta haddii taa laga baxay ceelbuur waa la qabtay. Sax wey. Bargaan iyo dhulkaasna waa la qabtay. Ma garatay? Waa garta. Ninka la yiraa Ibraahim waa runtiis. Oo niyo ilaa ceelbuur, ilaa ceelbuur iyo aan kaa dhexgalay ceelbuur iyo ii sheegay Nuur Dugle waxay isku jiraan 110. 110 maa 115 ay isku jiraan. Rag askartiyaa soo qoraysa meeshaan joogtee. 115 waayo. Ceelbuur iyo Nuur Dugle. Waa ka badan yihiin. Warkaas ama run ahayn. Halkaana lagu soo qoray. Waa ka dheer yaa runtaas. Cabdinaasir, Nuur Dugle aad joogtay ceelbuur rabtaa inaad ma rabtaa? Waxaan maraa
أنا كتير نبى كتير نكال تاجر أو صقلي. أنت
labadii nin oo isla cad labadii nin oo isla dhalato mid la dilo midka cadaanta badnaa
labadii nin hadee aan ugu soo gabagabeeyaa ayaa waa hadii la codsaday waxa waaye waxaan leeyahay dhinaca qorax ka soo bax waxaan leeyahay fadliga kakaca galabta waa u jeeday niman saruura waa u jeeday laakiin anigu ammaani maayo dadkaas ammaanna igu arki maayaan ilaa la yidhaah xabadaa ka shanqartay mihii xiin dheeraaheed iyo ceelgaras iyo ceel la helay iyo ceel buur maasay ka sharqantay ammaan waxaa iga mudan ragga cali jayta la joogo jacfar leh iyo ragga yuusuf kabaalle iyo xildhibaanada sharafta leh oo aadan jabaal iyo ceeldheer iyo maas ruqaansigeedu kusii jeedo raggaasaa cawada ammaan mudan khayr allah siiyaan leeyahay qoladii xaggana way isboorbooraydaa oo haddee waa ilaa maantii hawshaan ay bilaabataa la isboorbooraya laakiin waa meelu ayaan u malayaa ori ara la gaajo laba doon dhan aan tee sida noo dhaan waa la gelilaha ka soco dadkaani howlo badan ay soo mareen ha soo maraane waxa waaye il bini aadannawo isaga dhacdaan u nalayahaa dadku inta waa ka firfircoonaa jiray ma aqaano haddee haddana ma dhihi karo maxaaraamay cuneeno kamasaan laa jirin waxaan waa il waayaan isiri anugu il waaye ishaasna allah naga qabtaan leeyahay wax kaloo aan ku marmarsiyo karo cawada lama arko waana idin salaamayaa afiyaan maahmaayadii habeen dhaweed hal mar waa laga codsada dadkaa kaa codsada waa waxay ahayd walaalayaal oo gacaliya waxay ahayd nin laba nimaa wada dhalatay labada nini waa cadaay nimaa iyaqaaday waran wadnaha ka suray dhinaca kalena uga baxshay oo ninkii miyiyo ku dhintoo kii kaloo haray wuxuu qofkii u yimaadaaba wuxuu yidhaahdaa war waasaay ninkii cadaay ma ka samarta adooga la cadaabi war waa kusie maantii dambe waran iska deelaysta wa iska deelaysta waran deelaysi waa garaydaanaan u malayaha waa sifo waa soo faystay haye waa dhaqaaqay gurigiiyo tagay waxa wuxuu yidhi aaway adeen la kuu rool yahay ninkii hebel hayo argiyo saaka raacaa la yidhi mihiyo raadkiisi ku dhacay balli naq macaani ku yaallo aragii oo ku xasilay oo duduni ku dhaxtaalo dudunti asagoo u jiifo u harsaaya oo dhinacaas ka soo galay balligii ariga waa aragtay waa salooshaa geedaha markii caleenta uu gaari waayo kisaloolaydou inta dhinaceeda ka yimid oo warankii kusoo kilkilo u dhinaca kale uga baxshalidii ridi waa aragtay markii neefka ariga wax ku dhacaan meeshuu ninkiinu kasoo dilan rabay uu ridila ri marka hawshu saasay ahayd anagu markay taagarow anagu saaxib hadda rin ma dili karno saacaddaanaan joogin hanala caawiyo dhulkaa nooga qabta rin ma dili karneen taagano goormaa la kacayaa goormaa la kacayaa waa la laayay nimankiiy markaan maba u baahnee saad aadayabaad u aragtay inay uga baxeen oo
عرى إلهي وقبض حيان هذا يبال وامي الله يسلام ما تبين بريا الدقال قص عضورا مش عشان هي تبين بريا الدقال قص عضورا شن دقيقة ما ما بيجودوا وهذا يقربي واحد الله يا أبا ما هرين بمركان واحد بحصايو أدي على كورو يا لسكعر ديسايو اللي دب جوا مركان عرتي صوم مع حمام ما عن أدي على كورو يا أيضا هو شاس إنت أسكارتي إنت ملك كف فنيارو ما قاع يا مقام بعدون كيو دتك تحدي سكول هاي وصحوي ابراهيم كورك لبدي لبدي داية ابراهيم يا عبد الناصر كيس يا وركة انا وقال
xusukayo hoosada jooga qorqore maxaa yeelay waxaan ognahay kuwii horo ee uu shabu gacan gelshay tiiyana wali diidan yihiin maahayna meesha cabsiino ku meesha ciidiyarro ku meesha ayaga laftooda meesha difaacnaha ku reebaano xoogna inta soo diraan cayrbuwa yimid intainta yimaadaan inta aan ka wada jeesano dhulku waa dhul hawiye wiilasha dhimahaya waa wiilal hawiye kuwa la gumaysaa la gumaada waa wiilal hawiye habargidaysan joogin wacaas laysan joogin gudulooyaysan joogin xawaad laysan joogin dadku waa isku wada mid waa hal qabiil waa hal famil waa hal jiso soomaalia dhamaaba qabiil abaaydana waxaa la sheegay waxaa labaatan milyan dhabay haddana hadda kama sii hoos waa qabiil lixdaya koob kursi ay ka dhaxayso marka wax la qaybsan taho waxaan leeyahay meesha kasoo tagtay inta imaada meesha nabada maanta dabada lasoo gala annaga shan iyo toban sana waxaan noo duldugana waxay ahaydeen meel noon fayaa oo aan ka duulna weyna laakiin maanta waan leenahaye iyo soo waraagtiin inta imaada dhammaantiin taasna taasa nagu soo gudbaa midda ah kaleentooda kusoo gebangebayha waxaan maqli jira odayaasha noogu sheekay jireen odogi hiraab marka uu dhimahayay waxaa waaya dadka qaybo waxba ugu duceeyay gudulood waxaa la dhihi jiray waxaa waaya tawfiiq waxma ugu duceeyo waxaa lay dhihi jiray waxau yidhiha la yidhi tawfiiq ahaydan masi hadaasku tawfiiq naqatiin waxaa waaya waa dhibaato badanaa samaysa laydana noola maaye nimankaa sabargidinna xoogaha socod badan iyo dagaalay qararaxo ugu duceeyo aad moodaa horta dagaalkay qararaxdin loogu duceeyo xoogaa inay ka degeeno yana xoogaa macnaha jawi degan ay galeen oo xoogaa waxaa waaye habargidir lale habargidir ay kacoo dagaal gala waa macnaha waqtiga la joogaa waxaan kaba maqli jiray simino aqir marka la gaaro shiiqaal dagaal u fakaysaya xawaadle celcelahaa la helaa intina wa intina wa aragaaimino aqira waana ka baxay soo dhawaan nin kaale u kaali araa qaadanay araa qaadanay wax yar cabdiqaasin hamiinkii xilka uu ka qabtay jabuuti wuxuu yidhi ilaah ogow cirkuu ogow dhulkuu ogow mas-uuliyaddaas aan qaaday inaa ila wada qaadeen ilaah u caawi ogow qoorqoor inaan dadka ka soo hadla aana dhihin ee qof walbuu qoorqoor ishiisa ku arkay qoorqoor halkaasu facebookyadu aada u fiirsadaa berio hadlayaa wuxuu leeyahay facebook layaasha arrin waxbay kama qaadi karaan war qoorqoor anu dad kuma soo dirin nin walbaba asagaa ishiisa kugu arkay caqligiisu kugu arkay xisaabtiisu kugu arkay anigo qofna kuma soo diray ilaah ogow nin weynoo qaangaara iyo nin walboo qaangaaraba adiga markuu aan saas loo soo galay meesha inuu kaa hadlayo ceebtaadana saas looga hadlayo eeraadeero macaanu ragga ah xaniyaha uga fadhidid oo habargidir la yidhaha iyo ragga meeshaas degan oo hawiyoo kale nin doqona kama dhalane uga kac xaniya oo dagaalka geli intaasaan ku leeyahay waa ilaabay waata horta waa ilaabay waa ka hadli raba taas kaba gudud ina sheexaysa amaga culema ha waxayna aan kaa dhex gale xilligii oo u s c ay soo dhaaftay adeeba axasaab sheekh laga qaaday mogta juurasaa jaran maxaa cabdi loo dhiib si fiican marka waa ida idaasuna waa iska taaso waxba soo kordhime waxayna cabdinaasir intaadan qaadanin midaas nin kale ina sheecaysa waa hilmaamay haddaan wax yar u naqdee ina sheecaysa ama gacal horta kow dhulkaas marka uu qabsaday galguduud waxaa uu xoogaa yara waxaa loo arkay horta inay isfaham dadkay asugu inay isfahmeen waa laga soo wareejiyay waxaa lagu bedelay in shaxsiga qofla yiraha oo laga keenay shabeloosa lagu bedelay waxaa loo soo gudbiyay jowhar jowhar hadda u yimida shabela dhaca loo soo wareejiyay hadday isfaad xoogaa haddana waxaa loo arkay inuu yara nin hoogaa dadkiisa la tacaamula yahay waa laga sii wareejiyey jubooyinka ayaa loo diray markii ugu dambaysana waa la fadhiisiyey isminadan dambe shaqaymihin weliba xataa asaa gacanku gambad ahaayo yara xoogaa xataa sidii adiga rooba wiya waxaa waya inuu cararo duurka galo muddo dhow ku ogu xataa mararka qaar adiga uun xaaladiisan maqleyno mar ku sigtay in maanta marka la yiraahdo aydoo xaaladdu meeshaan lagu kala guuro marayso in la yidhaahdo kala ku dukadow iyo tagtid waxaad samaysaa dadkaaga gumaad ee islaamanki iyo odayaasha iyo ilmaha iyo dadka birumageydadaa soo jil ee uu aqbalo horta ninkaas xoogaa ni doqo nima badan kuma aqaano laakiin ma aqaano kolleys horta si wax ka yihiin laakiin waxaan leeyahay ni waxaanu hadday xataa ay dhammaadaan oo xataa la dhinto de kolley ninka la yidhahda uun taariikhda dadka waa uun laga sii sheekay doonaahe inkastoodan wax weynna adan kusoo kordhihaynin maanta miniyad shabeela dhaca laguu soo magacaabo adan wax weynna kusoo kordhihaynin oo haddaan wax badan oo haddaan
meeshaas ka samayn karayso amba ciidan badanood keeni karayso fadabgaa tacdiisi aad ka keeni karayso aanan tabaynin yo waxaan ku leeyahay dabcan kolley laftiina facebook oo ku jirtiina nimankiina soobe yo samcad xumaa magac xumaha ka tegin adiga laftaada maantan ka badbaado waa uun dhimaysaa meesha waa ka tegaysaa aanaa ku soo goodaya horta dagaalka wax iiga daranay aan aniga u jeeda adinka macnaha hadday idiin muuqdaanna waa kaal doonti dagaalka aniga waxaa iiga daran dagaalku waa dagaal oo qoryaad isustaawo waaba lagu jiraaba dagaal kale oo hoosaa nagu socda dagaal kale oo hoose oo aan soomaalida kale ku socono khaasatan magaca aan ka dhalanay hawiye ku socdaa jira oon xabadda keliya ahay dagaal waxaa nagu socda qaniisnimo la yiraaha aan nagu soo bilowday soo bilowday dagaalaan caadi ahay magarab waa qosla ilma adeera yaalo amus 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 ftada ya xanuun taktar meesha xildhibaanada baarlamaanka noo jooga anigu oo hawiye waxaan u malaynaya in fara laga haayo oo ayana noocaas ay yihiin dadka banaanka jooga oo annagoo kale ah oo hawiye waxaan ugu baaqayaa war hawiyow waxaan la idiin keenay boosaaso kama jiraan oo dhulka somalilan kama jiraan oo dhul kale kama jiraan waa dhul hawiye waxa la keenay waxaan ugu baaqayaa dadka hawiyow oo damiir kalow dadka noocaas oo baarlamaanka idiin dhexfa fadhiya iska qabta oo wax iska dhahan culimada waxaan ugu baaqayaa intaad masaajidada ka istaagtaan dadkaas hidiya oo askiina nooga qabta wasiirka qaabtii diinta shiiqataroogu uu ka hadlay ina laga caajisina loo baahan yahay waa la dhigay buuta ragga hadlaya ha aamusen ragga hadlaya ha aamusen ku soco xamaasada markay degtana aan soo qaadnaa la leeyahay baarlamaanka u sarreeyay oo laga rabay inuu yihaahdo waa ka mamnuuc inuu dhaho waxaa mar dambana ma maqli karo si jilacsana u hadlay soo gabagabee muhiimadda waa ka hadashee hal qodob baa ku darsaaya ku darso horta waa idin salaamayaa midna waa su-aala iga noqoydaa midna waxa waaye soo jeedin waaye aan soo jeedaayo midaan soo jeedaaya waxa waaye meel aan towfiiqi aysan oolin nabadina ma taallo nabcana ma taallo wax yaalana lama arko ma garatay waa gartay qoomamkii horqoon ka mid ahaa colaada noocaan oo kaleeta iyo abaaro iyo balaayo ka bixi waayey sax nimaa u yimid oo wuxuu yidhi war bal waxaan bal si looga baxo ma aan qabriga ku yaalla nin weligaa ku jira bal ha laysku yimaado lix bilood markii la joogaba ha la yimaado ma aan ha la ducaysdo bal colaadahan iyo dhibaatadan iyo masiibooyinkan in alla naga dulqaado lixdii bilood markay joogaanba waa yimaadeen dadkii horma hormasan yimaayday ayagii dhammaaya mihii ku dhammaaday ma garatay waa garta lixdii bilood oo ugu dambe
فيديو ولا كلام الله يمرك اللي يسوق يمد أو أركي منك واحد ما كان بدك فيه إنه يسجرين أو دي اللي كورو يعي على دينا أي راتي رب لعو باللوضي وعويني ساكي منك ولقا وما لبس يراي ولا غفا يا غبر كيس أيه وإلا صوب عشوا إلا صوب عشوا أيه أيه ولا ليالو إيه واحد لو قلت لي ماذا حتى ميرا اللي قلت لي قون دا ميرا اللي قلت لي ما أصبه كحب علي واقع ولا سوب حشي ورحيت عند أول نك يقول قاعد إنه لش إذا يوحي قون دا ميرا اللي قلت له وعويري عداد أركتان نبعه يبروابه يوناب يشرف يكرم عداد أركتان وتوفيق ويري وأول ضعي ده هو اللي توفيق ده أرد التوفيق ده دكاس بقول ما يو قبل بيجي دولمات كوجي أرد إلهي توفيق تودد إذا أمر رصد إذا إلهي عبد الصو إلهي نعبد دوام لا نعي ما قرطي صح ويد مركز عاش إيه وعوايا هذا هنا رالي قليبا كبا حيا كليبا وحيابا غرغر أو دقل سعما أو عرف اليوتيوب يوتيوب كان قصب واي وكليبا كان لنا بين دولتنا وكان لا يبقى الوبوبا يا العقل الوبوبا يا ايو فلوس كان لقرر هذا يا ايو وحان وحان لقرر هذا يا مالا داد ايه راه ماها كجرة وحينا كلجع عليهنا دي ألا كورو يا هاي دادك مالطي هوشا سكجرة هنا دينا عقا درابتا دينيك قبسطو هذه اللي قولوا إن قد كاد مدحه أو إيه هذه الدل كاد مدحه أو إيه أو ما في البلد كهاي إن هذا الشرف يحب وعلى لو حرم تقول شيء قد بابا تودد كاس تقال ما يأكل من لغته هرت يوتيوب كاني أو ما هو كبرنا صح هذا سه هو أراك تي يوتيوبر كاني إنه دبلي يحيي حلو كنت دبلي يحيي ذيك ما هالكجيران يدين ويديها wa saddex qofood waayo dadka dhamaan ka soo qaadaya saddex qofood waayo midii dagaal uu ku jiray oo waxa aad maqlaydaan iyo aadan jabal iyo cali jagita iyo yusuf gabaale iyo xadoole iyo howlahaas ay ku jiray oo dagaalka iska ruubayaan hadba okay midna waa midka la baacsaayo qawaarijka oo la dilayo ولا أنا أقدر عبد الناصر كو قال لا يوا يو أدير الكورو يا قريسين تاهو مرور كو ده بعد ده مش كيدا يوا يه ولا ده مركز تقال كذا مقال مقريسين تا لو ترى يا متى وريش يا لو ترى يا إيدي كاي مو يبيه كو أفراد أدار كنا كجيل كو أفرادوا هذا أفراد أنا هو خيسين مي أما مي أبي كرامي أما مركب مسوى قواري واحد كلو مركب مجرياري بيه ما ينو ليه ده وصار يقول شيء بالكيرة فدي أرجع مكان رجع هذا هل مالك إنه وضعه ماهن وصوص صعدان أنت أنا البيت جرى يقول وصوص صعد بعد قال لك أما قال وقواري جوا غني سأله ما قاعد أقول له وحكي شيء ما راكي تذكر ما دحده هو هي لبضاعة سبيلة اللغة يا فصعته فصح فصح بح نقدر على الله فصعد بيارو نجزت نكيا أنا مركار ربو أنا قصلا ويا أرتاب فانت قال نبرأيا أو نبرأ نبأي وقف صدر نكيا رو يرسعد ماهر نكيا أنت وعيو لبدا سكسو قلت شعر اسمه رئيستا كان عبتر سدكي كان عبتر سالي كي كان عقل قيل قابا وحيو قف سر عيو صومالي وحواي هوية نوانك الليلة طلب كاوز برقين رقع كالصول بحي رق نواغ وفرقيان رق وحا رقع هو الرعال جيت ما معي الليلة هاجر تيموكت هاي أنا تهوية هيران كو هنا قاعد ها إيش هو قبل يو أقول دراته ما مايل راجر تي أنا تهوية هيران كو هنا قاعد وعصره وجهه هنا أنا ده هيران وعصره وجهه هنا أنت كنت يا تي وعصره وجهه هنا أنت هذا صوص عطى قولي قبل ما الله هاي واريد السلام هذا ذم ما سنت إبراهيم أرضني ما يو
iyada waxa waaye dadkan gaalada ahna waxa waaye taariikh iyo history waxa la soo maray dib ugu noqdaa ummadda islaamka ahna sunnada iyo diinteeda kitaab ilaahay gaalada ugu noqdaa sax arna xaruu baaqa in wixii aan soo marnay horta wax ka baran oo aanu kaanan iska soconin waxaan xasuustaa xasan sheekh maxamuud maalin waa firsaayey oo dhahay dadka aad u dhiibaysiin masiirka ummadda taariikhdooda dibaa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 a
ahay inkastoo taageersanay anigu laakiin cod aanan lahayn nin anagu waaga taageersanna waxaa waaye oo mucaarad la ah asigina oo markii dambe adana meeshadii ugu yimiday waxaan dhihi lahaay horta taas waxaan ku qaada weyna wayna dhaaftay laakiin maantay wuu soo naqayay wuu joogaa waxaan ogeynay teeramka asiga hadda ka horreeyay dowladdii aheeda niman macaawisle leera inay shabeellada hadhexe dagaal ka bilaabeen la galeen nimankan rag xildhibaan carabog uu ku jiray cunugida daawuud ay u tageen gurmad u kugu maageen la hor istaagay oo lmugay kasoo noqdeen nin kale laga hor istaagay nimankaasna la laayay meeshay ku dambiyeenna waa ogey waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay wiyow waxaad haysataa cabdigarin odawaay wax mi moogtahay somaalilan iyo buldhaaroad waxba noo weysiin makaska dhacskana dhow wili moogtahay inoo kadaanu samareen awiyow xasan sheekh wax kala hadow idiin waayo nimankii iska dhacsha idin dhow haya soomaalina waxay tidhahdaa qosan hilab waa gelyaa xasan sheekh inuu afarta sano dambiida la joogi doono ma caddo inuu tan idin la dhammaysan doonana ma caddo wax kala hadow idiin waayona maanta wuxuu idin dhow hayaa nimankii iska dhacsha waxaan dhihi lahay marka nimayhow gumaadan ummadda ku soconayo idinku soconin yaan shili maa qabiilkii dadkiinna iyo masabkiinna iyo magaciinna ha ku bedelanina ee nimanka siyaasiyiinta ee qabiilka aan ku difaacayno ayaguna dhaqaalaha nagu bedasho haayo intaan aragno oo yac iska dhahno cadowga aan iska dulqaadno waxaan kusoo gabagabayahay midda cabdinaasir ka hadlay oo qaniisiinta ee magaalada muqdisho bis la keenay horta arrintaasu hadda sooma bilaabay waxaan umalayhaa xilligii shariif inay ehedan umalayhaa waagii ninkan jesoga la leeyahay daramin jeso asulahaay baarlamaanka uganda isku raacay 20 sana yurub deganaay ingiriiska deganaay waana horumaray gaareen waan ugu hambalayaa maagu horta lahay waagaasi ahe arrintaanu hadda sooma bilaaban laakiin insha allahu tacaala ma hirgelayso mana la hirgeli kari doono maalintii baarlamaanka inta lagu soo celiyo ay waa isku raacna yidhahaan ifan horta hadday dhacaan simay madaxweyne u baahan tahay sharci ka hor naqamayso casiiqna waxaa saxiixi ma doonyo laakiin ifan haddii ay dhacdo ee ay ninka la yidhahda isku raacaan ay baasmareeyaan baarlamaanku xabadda aan shabaab ku wadna baarlamaankan ku bilaabaynaa intaan kasoo jeesaynaa dadkuna way wada shabaaboobayaan baarlamaankuna guri hori kala aadayaan qaniisnimadoodana waxay ula naga hayurba maraykan maasa aysan maga keeneene insha allahu tacaala tadaqabyadaana waxaan ka codsanaynaa inta diigu waadin ku jiro ee baarlamaanka ku jirta iyo madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa dastuurkan maanta la leeyahay la dhammaan jiro inooguna soo dabaqo in aan nin sharci islaameedo waddan kale kiisa wataa uusan dalkan ka qaba karin sharci wadaka baa aad iyo aad waa idin salaamayaa intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa ikhtiyaartay kala qayb gashay ibraahim iyo taagane iyo cabdinaasir iyo ninkoodagaa ree wasiil afartiinaba waxaan idin leeyahay ammaano alla khayr allah idin siiyo barnaamijkaanoo kale intaan ku kulmayno oo aan isugu imaanayno waa xil guntada oo idin dhahaya waad ku mahadsantihiin waqtigaa ila qaadateen dadka sharaftaloo halkan igu jira iyakana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waqtiga aadna daawanayseen oo aad noo dulqaadateen oo aad maaragta aragtidanada ku dhegaysanayseen intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno waa xilguntadoodin le assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu